marka aan eegno waqtigii ay Soomaaliland kamid ka ahayd Soomaaliya waxa jirtay nidaam caymis oo ay dawladdu ku hayso kani waxa uu ka duwan yahay nidaamkan caymis waxa caymiska adeega bixinaya shirkada gaar ah halka waqtigii Soomaaliyeen iyo Soomaaliland ay mid ka ahaayeen ay dawladdu service provider ka ahayd iyadoo adeega bixinaysa laakiin kan waxa gaar u bixinaya shirkada gaar loo leeyahay kuwaas oo ka ganacsanaya waxa loo yaqaan caymiska dawladdu waxay noqonaysaa kor joogteyn oo waxay nidaamkii iyo systemkii iyo wixii ayaabay kor joogteynaysa waxay ku kala duwan yihiin markay dawladdu bixinayso iyo marka shirkadaha gaarka ay bixinayaan waxay ku kala duwanaanayaan marna service-ka adeegiiba dawladdu gacanta ku haysa marna dadba shirkada gaar loo leeyahay ayaaba ka wanaagsan caadiyan hadii jeer horumarka dhaqaale ee hadii jeer nagu waxaan waa capitalism oo suuqiin waa suuq xora oo market xora marka maadaama suuqiin xor yahay waa in fursadaha dhaqaale iyo nololeed aanay dawladdu gacanta ku wada hayn ee shacabka reer Soomaaliland ee muwaadiniintu ay iyagu fursada ay helaan marka caymiskan iminka Soomaaliland yimi adigu inta ogaalkaaga hadii gaadiidkii shilalkii lagu yareynayo ma isleedahay wax weyn buu ka tari karayaa Soomaaliland tari karayaa ugu yaraan xagga hantida gaadiidku markay naga burburto ayaaba ugu yaraan loo helayaa muxuu ahaayay financial risk dhaqaale lacag maaliyadeed oo laga samato bixi karayo sidoo kale wax loo yar kala qaybinaya marka caymiska gaadiidkana laba la oranaya tusaale waxa la dhahaa third part insurance oo dhinaca saddexaad iyo waxa tirta comprehensive insurance third part waxa weeyaan marka tusaale gaarigaagii uu shil galo shilka gaarigaaga soo gaaray waxay leedahay soo gaaray ay shirkadu ku caymineysa ee kaama bixinayso gaadigii kale burburkii gaaray kaama bixinayso hadii laakiin gaadigii kale iyo gaarigaagii labadaba kharashaadkii iyo mushkiladii dhibaatay soo gaadhay hadii la bixinayo waa nooc la yiraahdo comprehensive insurance balse guud ahaan shirkada ayaaba caymiska bixinaysa waxayna ku xiran tahay nooca caymis ee marka hore la waajibinayo sidoo kale caymiska laftigiisu wuxuu leeyahay value saare gaarigaagu mid gaariga 50 ku lasiiyay ama gaariga 20 ku lasiiyay way kala caymis duway oo riidka la caymiyay ayaaba kala duwanaanay marka hadii jeer wax uu naga yareeyay faa'iido ugu jirta waxa mushkiladii qofka marka uu dhaawac ama gaarigiisa burbur soo gaaro in hadii aanu markaas oo kale jeebkiisu wax dhici karto marka soo qofku dahanti ku filan ma haysanayo wuxuu helayaa inuu kaga samato baxo masiibada markaas wajahda waxay ku kala duwan yihiin markay dawladdu bixinayso iyo marka shirkadaha gaarka ay bixinayaan waxay ku kala duwanaanayaan marna service-ka adeegiiba dawladdu gacanta ku haysa marna dadba shirkada gaar loo leeyahay ayaaba ka wanaagsan caadiyan hadii jeer horumarka dhaqaale ee hadii jeer nagu waxaan waa capitalism oo suuqiin waa suuq xora oo market xora marka maadaama suuqiin xor yahay waa in fursadaha dhaqaale iyo nololeed aanay dawladdu gacanta ku wada hayn ee shacabka reer Soomaaliland ee muwaadiniintu ay iyagu fursada ay helaan waya caymiskan iminka golihii wakiiladu way ansixiyeen halkii buu kadib u gudbayaa dema hadii shirkadii ay shirkadihii hadii baarlamaankii uu ka sameeyay sharci dejinta ku sugbay saas u dhaqan gal ku yahay oo saaxiib madaxweynaha uu baadeey u haray in caadiyan adeenaga shirkaduhu iminka laba shay baa kala horreeyay shirkadihii adeega bixinayay iyo xeerkiiba kala horreeyay marka caadiyan xeerkan wax lagu dabaqi doonaa shirkadaha adeega bixinaya iyo dadka muxuu ahaay caymiska iyo sistamyada ku shaqeynaya hadii had marka hore waxayd wax kasta oo maaliyad oo la xidha Soomaaliland banka dhexe Soomaaliland ta qaabi bixini laakiin imika hay'ad caymiska ayaaba kambaniyada service ka bixinaya dalka ruqsadooda ka qaadanay waxana lagu dhaqayaa kaas tusaale kale cid doonaysa inay caymis guddo kala bixiso dee waa in lacag deposit bank Soomaaliland dhigto 2.3 milyan oo doolar lagu baahan yahay tusaale kale shirkad si caymiya oo iyadu the service ka sii baahinaysana 5 milyan ayaa looga baahan yahay marka hadii jeer 5 milyan waa 20% kamida oo muxuu ahaayay central bank ay deposit ku haato hadii ay kambaniga kaco ama waxyeelo la soo gaadho dee waa inay jirtaa meel back up oo dib loogu noqon karo oo hantidii qofku caymiska ugu tirtay uu kaga saaran karo واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكلمش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها